dadka qaba xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ayaa gaartay in ku dhow 1000 qof, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Yunis Duran Cali. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale shaacisay maanta kiisas hor loo ah xanuunka safmareenka ay coronavirus ama COVID-19. Tirada dadka cudurka laga helay ayaa wasaaradda caafimaadka waxay ku sheegtay 1100 qof, kuwa oo kala jooga deegaanada Puntland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fuziyabi Kornuur ayaa sheegtay sidoo kale in 24 kiis ah la soo dhaafay wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay 10 qof oo ka bogsaday xanuunkan, halka ay shaacisay halkii soo dhimashada 24 kiis ah ugu dambeeyay. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waxaa waaye 11, waxa rag ah 32, waxaa dhedig ah haween ah 19. Haddaan fiirino da'da dadka laga helay meelaha ay kala joogaan, horta Banaadir waxaa jooga 37, Puntland waxaa jooga 12, Galmudugna waxaa laga helay 2 qof oo saa'ida. Dadka laga helay da'dooda haddaan fiirino, marka laga bilaabo 20 ilaa 20 da'dooda, 100% waxay yihiin 5, 20 ilaa 39 sano da'dooda dadka ugu dhexeysa 100% waxaa laga helay 49, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 21, 60 sano iyo intii ka koreysa waxaa waaye 26%. Tirada guud ee dadka laga helay xaaladda waddanka oo dhan waxay gaaraysaa 722. Dhimashada waxaa ku soo kordhay 1 qof, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 32, waxaa ka bogsatay 10 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegeysaa 44. Tirada dadka la noon xanuunkan Soomaaliya ayaa gaartay 722 qof, halka dhimashada ay marayso 32 qof. Baarlamaanka Jubbaland ayaa markii saddexaad muddo kordhin uu sameeyay madaxweynaha Jubbaland xilli uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta yeeshay kulan degdeg ah oo ku saabsan ansixinta waqti kordhin saddexaad oo loo sameynayo xilliga uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku soo dhisayo golaha wasiirada cusub ee Jubbaland. Mudanayaasha kulanka soo xaadiray ayaa waxa ay tiradoodu ahayd 11 mudane, iyadana uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Xildhibaanada oo dood adag ka yeeshay ajendaha kulanka ayaa waxaa muddada kordhinta u codeeyay 43 mudane, halka tiro 8 kalena ay ka soo horjeesteen. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa warqadda codsiga ka horjeediyay mudanayaasha xildhibaan Shugri Wayrax Kaariye, iyadana intaa kadib cod gacantaaga loogu sameeyey ansixinta ajendaha. Guddoonku maatay baarlamaanka uu salaaman yahay, waxaan akhrisanaynaa warqaddii codsiga ahayd ee madaxweynaha ay nooga timid oo ay ku doonayaan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda. Ujeedda codsiga kordhis muddo dhismaha xukuumadda cusub, iyadoo muhiimadda la siinayo midaynta dhammaan dadka reer Jubbaland, waxaa waqti dheer iyo juhdi weyn la geliyey dib u heshiisiinta iyo isu keenidda dhammaan dadka reer Jubbaland. Sidaa awgeed, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ka codsanayaa golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland in ay ugu kordhiyaan muddada soo dhisidda xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland muddo 65 isha ah. Waxaan rajaynayaa in goluhu tixgeliyo codsigayga. Wabillaahi tawfiiq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam. Muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha ee Jubbaland ayaa ujeedka warqadda lagu sheegay sidii uu madaxweynaha Jubbaland u qaban lahaa shirir dib u heshiisiineed oo ku saabsan qabaa'ilada dega beelaha Jubbaland, kuwaasi oo qayb ka mid ah golaha xukuumadda ee waqtigoodu dhammaaday. Beelaha Jubbaland ay suluug badani ka muujiyeen, waana ujeedka lagu sheegay codsiga madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Golaha xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa in ay ka soo muuqdaan qayb ka mid ah golaha isbeddeldoonka Jubbaland, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii madaxweyne Axmed Madoobe uu 23-kii bishii hore aynu ka soo gudubnay uu kula gaaray magaalada Nairobi siyaasiyiin horay u qaadacay doorashadii mar kale ee Kismaayo loogu doortay. Muddo kordhintanna ayaa noqonaysa tii saddexaad ee loo sameeyo madaxweyne Axmed Madoobe tan iyo markii dib loo doortay 23-kii bishii Agoosto ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2019. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo.
maamulka Hirshabeelle ayaa dadka degan agagaarka wabiga Shabeelle ku amray in ay ka fogaadaan hareeraha wabiga xilli meel ka mid ah uu fatahaad ka sameeyay. Wariyaha Bashir Cali Daahir ayaa faahfaahinta inoo haya. Digniintan ka soo yeertay wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay tahay mid loo jeedinayo dadka degan hareeraha wabiga Shabeelle, taasoo looga digayo inay ka fogaadaan xilli haatan biyo aad u baaxad weyn uu sido wabiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xaaji Cabdulle Isgo ayaa sheegay in haatan ay jiraan khatar aad u xoogan oo laga cabsi qabo in goobo hore loo fatahaad wabiga Shabeelle uu ka geysto khasaarana uu gaarsiiyo dadka degan hareeraha wabiga Shabeelle. Waxaana uu tilmaamay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xaaji Cabdulle Isgo in haatan ay jiraan gobo dhowr oo fatahaad uu ka sameeyo wabiga Shabeelle deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhari Mahaday, tuulooyinka Tuugaare, Gumbe iyo Baare ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasin Daqare ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka degan hareeraha wabiga Shabeelle inay ka fogaadaan digniinta ay bixinayso wasaaradda beerahana ay qaataan si ay ugu badbaadaan khatar ka timaado wabiga Shabeelle. Digniin ugu diro dadka shacabka ah meelaha ay biyuhu fatahaaduhu gaarayaan, waxaa laga yaabaa xilli dambe iyadoo la hurdo ay biyo tagaan ama dooxooyinka ay roobka markuu duu biyuhu maraan. Waxaan leeyahay meelaha taagaga ah inay dadku degaan ayna ka digtoonaadaan fatahaadaas inay dhibaato gaarsiiso. Bashir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay nin miina ku aasay wadada gasha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen nin miino aasay xilli ciidamadu ay wadeen howlgallo miina baarisa. Ciidamada amniga ayaa sheegay intii ay howlgalka ku jireen inay gacanta ku dhigeen nin dhalinyaro ah oo miino ku aasaya wadada soo gasha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in shaqsiga loo soo qabtay ay ku wareejin doonaan maxkamadda ciidamada si sharciga loola tiigsado. Sidoo kale, saraakiisha ayaa sheegay in ninkan uu doonayay in uu miinada uu aasay uu ku dhibaateeyo shacabka. Ciidamada milatariga ayaa tan iyo markii ay la wareegeen deegaanka Janaale waxay wadeen howlgallo miina baarisa, waxaana dhowr jeer lala eegtay qaraxyo miina ah, kuwa kalena waa ay ka hortageen. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha faray in ay gargaar degdeg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan deegaanka Bacaad Weyn ee gobolka Mudugga. Wariyaha Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinta ino haya. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa ka warbixiyay gurmad degdeg ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiinayso deegaanka Bacaad Weyn ee gobolka Mudug, halkaas oo daadad ku fatahay ay sababeen xaalad bini'aadanimo oo adag. Wasiirka ayaa tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha inay degdeg uga howlgalaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa muwaadiniinta ku dhibaataysan Bacaad Weyn oo hooy iyo hantiba ku beelay daadad ku fatahay magaaladaasi. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa waxa uu sheegay inuu ka tacsiinayo dadkii ku naf waayay fatahaadaha ka dhacay Bacaad Weyn, isagoo oo sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre iyo guud ahaan xukuumadduba ay aad uga murugaysan yihiin dhibaatadan. Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka degdega ah ee loo fidinayo deegaanada ay fatahaaduhu ku dhufteen, iyada oo la xoojinayo wacyigelinta ku aadan halista fatahaadaha iyo daadadka ee la filanayo maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii guga. Dhowaan roobabkii ka da'ay qaybo badan oo ka mid ah dalka iyo sidoo kale webiga oo biyo keenay ayaa sababay in magaalooyin badan oo dalka ka mid ah ay fatahaado iyo daadad ay ku dhuftaan, sida magaalooyinka Qardho, Baardheere iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaalla gobollada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidaan oo kale dhowr jeer hore sheegtay in gurmad degdeg ah ay gaarsiinayso meelaha ay ku dhufteen fatahaadaha iyo daadadku. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dawooyin iyo qalab caafimaad geysay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu mar kale ku faahfaahinayo Cabdilmajiid Cabbaas Aadan.
muddooyinkii ugu dambeeyay xubno ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo socdaal ku maray qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland xubnahan ayaa waxa ay wadeen adawooyin iyo agab looga hortagayo xanuunka coronaviruska oo muddooyinkii ugu dambeeyay noqday mid aad looga hadal hayo dunida agabkan ayaa waxa ay ka kooban yihiin agabka lagu xirto wajiga ay loo yaqaan maska iyo sidoo kale waxyaabaha gacmaha la gashto ee looga hortago xanuunka coronaviruska iyo daawooyin kale ee lagu la tacaalayo xanuunka safmarka ee coronaviruska maamulka Jubbaland gaar ahaan gudiga ka hortaga caabuqa coronaviruska oo goobta ku sugnaa ee lagu la wareegay agabkan iyo daawooyinka ayaa waxa ay u mahadceliyeen dawladda dhexe ee dalka kaalinta ay oga qayb qaadanayso ka hortaga xanuunka coronaviruska taas oo markan ah dadaallo ay si wada jira u wadaan dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka jira xanuunka coronaviruska oo kiisas badan laga helay Soomaaliya ayaa xilligan dowladda dhexe ee dalka waxa ay wadaa wacyigelinta dadka loogu wacyigelinayo khatarta xanuunkan uu leeyahay iyo sidoo kale in uu xanuunkan ilaa iyo haatan uusan lahayn daawooyin ama tallaal looga hortagayo waxaana dunida xanuunkan uu galaaftay nolosha dadka badan 1 million sida laga soo xiganayo khubarada caafimaad ee dunida Abdulmajid Abbas Adan Fantastic KNN Kismaayo halka wararkaasi habeenimaad kala socotaan waydaacada kulmiye ee magaalada Muqdisho wararka dibadana waxa ugu waaweyn maxkamadda sare ee maamulka Yahuuda ayaa joojisay dacwad ka dhaneyd ra'iisul wasaaraha Israa'iil maxkamadda sare ee maamulka Yahuuda ayaa hakisay dacwadii ka dhanka ah dacwad ka dhana ra'iisul wasaare Netanyahu taas oo ku saabsaneed musuqmaasuq la sheegay in uu sameeyay intii uu talada maamulkaasi hayay waxa kaloo ay maxkamaddu ay ogolaanaysaa Mr. Netanyahu in uu soo dhiso golihiisa wasiirada kuwaas oo in muddo ay dhisataan dhankooda go'aanka maxkamadda ayaa waxa uu iimaanayaa iyadoo ay dhawaan heshiis lagu soo dhisayo xukuumadda loo dhan yahay oo ay wada saxiixdeen xisbiga uu hoggaamiyo Netanyahu iyo ninka maxkamadda ninka madaxda ka ah xisbiga mucaaradka ee Gantz aakhirkii bishii soo dhaaftay ee Abriil ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu cadaadis kala kulmayaa ahzaabta siyaasadda kuwaas oo ku eedeenaya in uu yahay nin ku fashilmay hoggaankii maamulkaas isla markaana ay dul huwinayaan eedeymo aad u culusa